السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا هلكان كسلامة أمد الشوماليات ملك استئي جوغان قرام وحا السلامة يا فنانين تا ملك استئي جوغان ما تحاربا انا نيلو داقو فيديو غان وحا جرتا أرين او مركز انيغا عن ربا انا نيسو قد بيو ان أبوان أبوان الشوماليات كمي ده او مركز قلت oo faneed sameeyay oo markaas ay soo san leena isku sheega asiga heesahaas waxay kala yihiin heeso oo loo fanaan horta aan jecelahay ee qaadan waaye hees waxa la dhahaa xaawo heesta kalena waxa la dhahaa maxkamad labada fanaan ee qaadana bulshada mustamaca soomaaliyeed waxay ku leeyihiin sumcad iyo sharaf ayay ku leeyihiin mana maantana inaan ku soo qaado meeshan magacooda waxa igu qasbay heesaas burcad faneedka ah ee loo dhiibay ee lagu wanjalay ay war u haynin cid iska lahayd iyo meeshay ka timid uu ninkan anaa leh intuu dhahay oo u dhiibay ayaan rabaa inaan u sheego inuusan heesahaas labadaas fanaan ee kala qaada inuusan lahayn dhame ismaaciil cabdalla ma laha heesta oo maxkamad oo iskalaaji oo qaada axmed saki iskalaaji heesta xaawo la magac baxday oo qaadana ma laha heestaas dhame ismaaciil laba abwaaniin oo soomaaliyeed oo midna dhintay midna nool yahay ayaa kala leh maanta ayaan ii sheegayaa warkayga dhegaysta heesta si taariikhda igu soo gashana aan ii sheego heesta maxkamad waxaa iskale abwaanka heesahayga inta u badan leh oo fankaygana leh oo fankana igu soo daray aniga shaqsiyadeyda xaawo kiin ahaan heestaas waxaa la sameeyey 2007 maantana ma aha heestii buugga igu qorneed buuggaasna waxaa igu qoran intii heesood ee keydkayga ku jirtay ee maalinta aan fanka soo bilaabay ilaa iyo dadkii itoobiya fanaaniintii wax igu soo taray ee joogay ama laxmiistaha ahda ama fanaan ahda intay ii dhiibeen dhanaa ku jiro kow ha u badnaadeen abwaaniinta cabdulaahi nuur maxamuud cabdulaahi gurey bashiir cali amiir cali taabit iyo waxaan ku erey iyo abwaaniin kale abshir abwaan abshir asigana marka dad badanoo waxaa jiro heesahooda ii dhiiban jiro oo anay aan u keedi jiro oo markaan yurub tago heesahan markaasa idin qaadaan dhihi jiray waxaa jiro kaleentood heeso oo markaa aniga aan anoo fanaanad ahaynba aan ka qaatay heesta xaawo kaleentood abwaan oo aniga xaawo ahaan hees magaceyga ahaan la ii siiyey hees la ii siiyey magaceyga ahaan oo aan ka codsaday abwaankii markaas lahay oon weydiisto oo markaas aniga inuu ii qaadaan rabay walaalkay cabdiqaadir shicil sanka oo laxanka ii saaray allahu naxariista aad wada taqaanaan intoo dhimanin ayaa heestaasiiti marka aan u dhiibtay alxamdulilah ilaahay uma qadarin wuu dhintay heesteedi sidiiyaa u haystay heesta saxaa waxaa sameeyey abwaan nuur dheero wuxuu deganaa magaalada muqdisho gaar ahaan wuxuu deganaa xaafada v roma degmada xamarweyne heestaas waxaa la sameeyey 2004 bilowgeed yaa la sameeyey marka walaal qofkan aniga heesahaas intuu iga naqaysta ee fanaaniinta kale oo sumcadda bulshada sumcadda iyo maqaamka kule u dhiibay waxaan maanta inaan u caddeeya rabaa labadaas heesood waa laba heesood oo layga qaata aniga anoo ogeyn layga qaatay buuggaas laga baxsaday sida raba laga yeeshay laba bedeshay dib aan ka arkay oo aan ogaaday inay heesaan heesihi aniga buuggeyga ku qorna longa tama igu dambeysay markaa dib wixii aan u raacay inay heeso uusan asiga lahayn oo xaqna u lahayn inuu isku sheegay horta aada ugu xumahay markaa weydiiyana inuu aniga dagaal iyo aflagaadi igu siiyey iyo weliba uu si aan ummadda dad fanka wuxuu leeyahay ixtiraam wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay kala dambeyn wax meel beelahan iska yaalo layska qaadanayo ma jirto haddaad wax beelahan aragtaa hala rabaa inaad aruuriso qofkiisa farta ka saarto
no ina hees aadan lahayn shaqo ku leh ina buug islaamid qof ku aaminto oo walaalka dhigtay oo ku soo dhaweeyshay shalay adigoo fankaagi oo markaas irida la istaagtay aadan aqooni albaabka kuugu horey kuugu furtay qof walaal ah oo ku soo dhaweeyay oo albaabkii hore iyada kuugu furtay oo weliba heesa iyada leedahay ee samaysata gacanta ka saartay hees dood maadiga iska leh heesta ugu horeyso ii dhiibta waa sahal ma fadhinin anaa u fariisiya laxna u saaray heesta labaadna doodaa la dhahaa oo magiciisa ku qoranta oo aniga aan u qaaday taasna anaa samaystay taariikh ani igu dhacdaan ka samaystay heestaas famil broblen ani markaas i haystaana ka samaystay heestaas waxay u tagtay sidii calwiinkii heestaas oo inuu tumo la rabay ee nasiibkiisa naqaweysa markaas kadiba sheegoo tuma asiga uu heli doonaa oo yiri abaay isii heestaanayta adigu maa samaysahaa anaa sameeyey isii abaay heestaan aniga anaa tumaaya lacagteeda dhiibaayay sidii aan ku siiyey marka maanta inaa igu abaalgudo noocaan aniga maa isku keenay waa mahadsan tahay maanta bulshada waxaan u caddaynayaa oon u sheegayaa horta feerista wan ana wixii aan siiyey anaaba siiyeba taas kuma haysto heesta dood anaa siiyey kuma haysto laakiin labada hees ee heesna la dhaho maxkamad heesna la dhaho xaawo labadaas heesood abwaan dhamo ismaaciil ma laha xaaqdaruu ku qaatay heesta xaawo ninkii lahay woodhinta allah unaxariistee nuur dheeraa la dhahaa barrow ayaa saaxiib ay ahaayeen asaa yaqaano heestaaneytina longa time aka qaatay abwaankaas oon ka codsada aniga shaqsiyadeeda heestaaseti ninkaasaa iskale heesta labaad cabdulaahi gureeya iskale oo heesaha aniga aan leeyahay heesta oo ugu caansan ay tahay ha iga roori ninka iskale iskale waxaan la sameeyey 2007 wax aa qaadan karta ama dhici karta ma ahan intaan noolahayna hees islaameed oo abwaan igu soo tabcay ama aniga isiiyey adig ma qaadan karta hadduu nool yahay hadoo dhintaba magacaaga ma saari kartid fankana ma laha xeerkaas hadda adiga aad xeer aad samaysato uu leeyahay in heesa islaameed la qaribo oo ereyada loo badbedelo oo kadibna laysku magacaabo oo kadibna qofkii markaas iyadoo wixii u jeedo indhaha laga galo oo weliba lagu aflagaadeeyo sharcigaas fanka ma laha sharciga wuxuu leeyahay qofka inaad cagahaaga dhulka dhigtid oo wax aadan lahaynna aad faraha ka qaadido banaankaas aad ka marto ma fahante marka aniga waxaan maanta u cadaynaa bulshada soomaaliyeed labadaas heesood iyo labada fanaan oo kala qaadeenba heesta oo xaawo waxay u dhaceysa horta inuu badbedelaan kuu sheegaya heesta xaawo waxay u dhaceysa haddii dumar lagu xisaabtamo xoolashada naftayda misna xaawoleydii xubintan ku yeeshay xasuusan ku eeni farxadan xisaabnayn xaawo adaygu beero xurmo iga mataystee caawo xerogalkeeni xafladeena guurka xariirteena caashiqa aan ku wada xashaashna soo dhowo xabiibiyaallah heestaas marka maskaxdeeda taas anoo yaray arkii vigeeda qabatay waa long time heesaan kaloo buugii ugu qornaayna aad kalaba bedeshayna heesta maxkamad oo kaleentood waxay u dhaceysay anaa qaladkan galo jaceylkeygii qarsaday adiga kaagii qariba hadii qodobada kalgacal maxkamad laygu qaadilaa anaa maanta qiran lahaa waxaad kala rurugta heesta aa kala rurugta meeshaan ma taalo ma fahantay hees walba macnaheeda iyo sida u dhacaayo buugay ku qornaayeen buugiya xataa adiga aad la wareegtay oo la dhuumatay oo gurigeyga saa uga raadinayay meel aa meeshii ahayn aniga maanta iiga soo baxay ma fahantay marka inaad waxaan ku ogaaday qof bini aadanka ammaan geliya inaadan ahayn saa u qaadqaadaysa oo marba baal u jaranaysa asoo balaqbalaq ahaa arka buugi inta aana xasuusanina maanta aa ka badan maanta inta aana xasuusanin oo heesahaas ka mid ah oo adiga ay kugu maqan yihiinana ka badan marka waxaa ugu digaya ummadda islaamka oo weliba fanaaniinta soomaaliyeed ninkaas dhamme ismaaciila heesahaas labadaas ma laha cid alla cidda hees u dhiibaayana inay dib ugu noqoto heesaha u dhiibaayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu